qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada togwan jaale ayaa bilaabay olole iskutashi ah oo ay ku dayactirayaan wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaaladaasi. faafaahinta warkaasi waxaa togwan jaale kasoo diray wariyaheena sakiriyan nuux ibraahim. qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada wajaale ee xarunta ganacsiga somalilan ayaa bilaabay waddo si iskaa wax u qabsaa loogu dayactirayo isla markaasina la dhigayo carada adag ee carakaawada. waddadani oo ka mida waddooyinka halbowlaha uwa suuqyada magaalada wajaale ayaa wakhtiyada roobka waxa ay dhibaato badan ku haysay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada wajaale. dhismaha waddadani lagu dhisayo iskaa wax u qabsada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xogayaha dowladda hoose ee degmada togwajaale, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga matalayay bulshada sida iskaa wax u qabsada ah ku dhisayay waddadani. intaa kadib dhammaan tikadaha soo jeedka oo la tashanay maamulka iyo magaalada waxaa isla garan iska hagaajinado qadir dhex marisay, waxaan ugu baqanaa daan dhammaan dadka degmada togwajaale inay iska hagaajiya waddooyinka si looga baxo dowladka ee magaalada inay ku qanacsanaa dowladda lagu eega macadka lagu eega maaha, waa in la gacmaha la isqabsado, waa in lagu dadaalo ka horumarka magaalada. dhammaan waxaa uga baxaya ayaa ganacsatada inay ka howlgalaan waddooyinka aad iyo aadna dhammaan saxaafadda halka ayna salaamayaan. waxaan idiin sheegaynaa annagoo ah guddidii waddadan gaar ahaan waxa weeye suuqii weynaa ee gubtay ee wajaale weeyaan, markaa waxaanu isku nimid guddi la dhaqan qaaran ururna oo si waddada aan u samaysano saaka alxamdulilah rabbil caalamiin way noo bilaabantay. si iska wax u qabso ayaanu hirgelinay shirkad bareefadaan u yeedhanay alxamdulilah rabbil caalamiin si fiican bay noogu socotaa. markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. dadka somalilan ama gaar ahaan reewo jaale waddo xumo fara badan baa ka jirta, waxaanu kula talinaynaa inay sidaa nagaga daydaan ay saa u samaystaan samaynta waddada. waddadana waa waddo halbowle oo ah wajaale, waddooyinka kale ee wajaalena waddo halbowle, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka wajaale inay kudayasho fiican sameeyaan, maxaa yeelay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. haddaan dadku gacmaha isqabsan maamul ahaan iyo shacab ahaanba ma qurux badnaanayso wixii la qabtay, laakiin markay dadku gacmaha isqabsadaan ka maamul ahaan iyo shacab ahaan waxa wanaagsanaanaya wixii la qabtay, waayo maamulkuna ku ammaanan yahay, shacabkuna way ku ammaanan yihiin. waan ku mahadsanay maamulka degmada hawsha noo qabteen, anaguna waan garab taaganayna umadiyo shacabkayga waddada noo hagaajiyeen, waan sii wadaynaa hawsha. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada togwajaale cabdillaahi xasan somaali. bulshoweynta reer wajaale yar iyo weynba waan aragnaa waa ay ka go'an tahay inay horumarkooda ka shaqeeyaan, hadday guri hortii tahay iyo hadday waddo tahayba. annana maamul ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku garab taaganna oon idin garab taaganna kana qayb qaadanayno horumar kasta oo mitir kasta oo degmada ka mid a lagaga shaqaynayo. inaan idinka horrayno mooyaane idinkana dambayn mayno. waxaanan leenahay yar iyo weyn ha loo sara kaco bilicda magaalada inaynu qurxisanno guri hortii, bakhaar hortii, waddo iyo jardiinooyin. insha allahu tacaala hawshaasi mar haddii gugii waa dabayaaqo jiilaalka, waxaan rajaynaynaa lixdaa bilood ee jiilaalka inaan isbeddel badan oo ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu samayno ha loo diyaar garoobo. si kastaba ha ahaatee waddooyin badan oo ku yaalla suuqyada magaalada wajaale ayaa burbursan iyagoo dhibaato badanna ay kala kulmaan dadweynaha iyo gaadiidku wakhtiyada uu door roobabku. waa sakariye nuux ibraahim, warbaahinta s b c magaalada wajaale.